تيد قروق إلى بتيدو ما أنت أنا ما قيلا كتميد قلل كيسي جيدي ما قويس كيجي باكلا صفتو قلا بملاتي ما قبيا لدانا سيبا قوليو جريو مقاميا لدانا سيبا قولي وقريوتي مرات باقبورا وقالي وحلقي منين مقوي قرية وضع بستا قيبوكا ليشي مقوي قلوة سي سيبا قويساس كالا شكتي مقانقا رسوك عايبا قرت اللاقوي مقانقا رسوك عايبا قرت اللاقوي مقيلا فكميشا قلا لقا قاريوي مقورا كبا لقا هنفدي قولكين سودو هذا wala share garay dhamaan tiimba Soomaalida kale iyo waramada ba gaarsiiyey barnaamijkan waa barnaamij xasaasi ah wax badan baa idin ka bixi doona wax badan ayaa idin ka bixi doona maqiyamihi ba ku dhacay qaraxday ceebti adawgi miyan ka qosliyo qoli suhrorshay maqasareyo baan ku kacay qil wax noqway maqoomiyaati baan kala furfuray qarankii tamay maqoom baan la kala aamuso qanabii xiway maqalbigay وحيدميهن قذفتي بشير ما قلبي وحيدميهن قذفتي بشير قال على اسكني من كير وذي قبيا بارودة قبيا بارودة وحيش لي مبين قستيانيه مي قروحك كميان هاتي نبات قرديدو نبات قرديدو مي قوقف كوتاغيان قوما ما حيي قلبي غاي ويدينيو وميد قارويني مي قفن اي وحا كندا اي قادن وانقوي قحاري قروان دي سلامة يا ميلة شكتان بقى Soomaali Maxamed meel kasto aad joogtaan ortaniyo Maxamed kan Soomaalida dhalay ee laga sheekeyo wali qof arkay ama yaqaana ama idin sheega maaragtay ila Soomaali Maxamed oo badmaqasha maanta waxaan doonayaa wax badan oo idin ka qarsoon inaan dibadda idin keeno dibadda markaan leeyahay keeno ma aha inaan anigu idin barayo idin leeyahay waacaynka laakiin waxaan isku dayaa inaan dadka siiyo hints hadaba la fiirsada inaan dadka hints siiyo meel ama iba fur ay wax ka sii baari karaan dabadeedna iyagu maankooda iyo maskaxdooda markay la kaashadaan ay xaqiiqada ka raadin karaan ama ay xaqiiqada ugu dhawaan karaan maaha waxaan ku sheegayaa anigu inaan ku leeyahay qaado program kugu noqoto maskaxda ku qafilo iska sido sida dadka qaar ay yiraahdeen laakiin waxaan idin leeyahay eega baara u fiirsada hadday caqligaa idin la noqoto aamine markaa kadib qasab maa jacaylkuba Soomaalidu oran jirta ee waa hadduu ku qabtaa barnaamijkaygan maanta waa laba qodob waxaan ku horeynayaa intaan qodobka kale dib inoogu dhigo ee dir iyo oromo maxay kala yihiin oo aada u xasaasi aada buu xasaasi indhoweyd ba dad meelaha ka qaylinayaad maqlayseen oromada aflagaadaynaya soomaalida iyo oromada kala qaybinaya ka dhigaya waxa weeyaan cadow isku soo duulay iyo balaayo kale dadkan ay kala qaybinayaana dhammaantoodba waa dad isku hal reera balad eega waa dad isku hal reer
waa one family. Tusaale yar baan idin soo qabanayaa, tusaale aad u yar baan idin soo qabanaya. Dadka social media ka hadla qaar ka mida baan tusaale idin siinayaa si aad u fahanteen. Ninka BBC-da u shaqeeya Catoosh la yidhaahdaa, waayo soomaali baad u taqaanaan Catoosh. Catoosh waa kuma, barada dul istaaga. Catoosh waa kuma, waa qoloma, waa ina ayo. Duqbilow ninkii leedaa waa kuma, waa ina ayo. Yaad u taqaanaan qoladiisa, bal hadda idinku wax badan baara oo dib ugu noqda. Catoosh waa nin reer waamooda. Aad baan kuu salaamayaa Maxamed Axmed, waa nin oromo ah ninkaas. Catoosh waa nin reer waamooda, reer waamood. Ereygan waamo haddaad dib ugu noqotaan waa boqortooyo Soomaaliya ka jiri jirtay, baa waamo la odhan jiray. Hadda si wacan may fahantee, waana reerkii leeda Booranta ee koonfurta Soomaaliya, magaalada Kismaayo leeda iyagu iska leh. Originally dadkii Kismaayo loogu yimi ee iska lahaa weeyaan asliyan waa Booran. Oo Booran ayay gashaa, Booran waxay gashaa Cali madaxweyne dir, waa niman dira. War hadda hadalkayga si wacan ugu fiirsada, eeg soo baara taariikhahan aan idin sheegayo, anuhaan hintis baan idin siinayaa, hintiska markaan idin siiyo soo baara. Ninka reer waamoodka ee Catoosh leeday BBC-da u shaqeeya waa shaqsiga noocaas, asliyadiisuna waa ninka. Isaguna ma dafiraya iminka haddii lagu yidhaahdo Catooshow soo nin reer waamooda ma tihid, haa buu ku odhanayaa waamoodku waayo. Wuxuu markiiba ku odhanayaa waa niman Boorana, oo Boorantuna waayo, waa niman dira. Halkaasay ka socotay. Okay, ninka leeda Duqbilow, Duqbilow ninka leeyahdee gobsoor ka soo gala baalka ee af Soomaaliguna ku yaraadeg yahay, ee asliyan Kenyaanka, waa nin Wardiya, waa Wardiy, qoladiisa Wardiy bay leedaa, iyaguna waa niman dira oo Kenya iyo Ethiopia degan. Haddaba la fiirsada xaqiiq weeye waxaan idin sheegayaa, wallaahi Duqbilow soo fadhiisiya oo ha ka dhaarto inaanu ahayn nin waxa weeye Wardiya, nin Wardiya oo Cali madaxweyne dira, inaanu ahayn bala ka dhaarto anaa biina weesaadu ka dhaarto. Laakiin anigu waxaan ogahay goortii uu mabda'an qaatay kale ee uu iminka ku hadlo, iminka wuxuu ku hadlaa idinkula hadlaa, wallaahi dhulkanaga, dalkanaga, dadkanaga niman ogeedeene af noocaasa buu ku hadlaa iminka. Laakiin goor ma ogeedeen noqday Duqbilow? Waa dadka aadan bare ducaale oo Kenya xuurta ku haysta iyo Faarax Macalin oo ka horreeyey ay ogaadeenisimka ku beereen. Ogaadeenisimka waxa la yidhaahdo, ogaadeenisimku waa union la sameeyey wey, maamoodina inuu hal reer yahay. Ogaadeenka laydin sheega waa union, waa United Nation koo kale, waa dad isu tegey oo union. Waxaa ku jira isaaq, waxaa ku jira daarood, waxaa ku jira hawiye, waxaa ku jira cid walba. Reer isaaq baad maqashaan iminka, reer isaaq ogaadeena waa ayo reer isaaq aad maqashay. Waa kuwama, waa niman raacaynaasha iyo u badan iyo iyo waxa weeye garxajis u badan, oo cid walba habar jecle xitaa ku jirto, oo arab ku jiro, oo cid walba laga soo saaraya. Ugebigoodaba waxay leedahay reer isaaq, bal hadda firaan waa kuwani meeye, ma dafirayaan. Xaqiiq baan idin sheegaya anugu, inay isaaq yihiin ka dhaaran maayaan, isaaq inay yihiin kama dhaaranayaan. Wallahi waa iga dhab, kama dhaaranayaan inay isaaq yihiin. Waa nimanka reer isaaq leeyahday aad maqasheen. Okay, halkaa inoo dhikuwa waxaa iyaguna jire oo dee iminka weli waxa weeyaan isaaq oo la garanayaaba niman badan oo degan, waxa weeyaan faafan gobolka leeyahda shishadiisa, xagga shishe Oromiya ayaa iska galaan, iyo waxa weeye Soomaalidu oo Araba ayaa jira oo fara badan, oo iyaguna halkaa degmooyin iyo gobolle iyo dhul badan ku leh oo dee magaranaysay. Hadda dee beexed dhan oo kacday, hadaba la fiirsada dadka. Hadaba anigu mucaawa arrintaa dibeen u yara dhiganaynaa, in yar space dibeen u yara baxaynaa. Waxaan idiin horeysiinayaa maanta waxaa hadlay jabhadii la odhan jiray ONLF, inamadii timuhu ku baxeen ee busaaradu dishay, ee anigu hees baan u tiriyo ciyaalka reer Burco ayaa waxay yidhaahdaan qofka yara busaaradda leh dhekada weyn leh timuhu ku baxaan bay ka dhekada weynow makumbaad weyday bay yidhaahdaan, makumbaad weyday oo haddaad kun weydina makaartaad weydi. Adabaleega waa ciyaalka moogtay, waa jiri moogtay, oo dee hadalkan way sameeyaan meelaha Burca iyo magaalada la yidhaahdo ceer, maxay ahayd gaalka caye, iyo waa meelaha ku caanka ah hadallada yara, ma garanaysa xamaasadaysan ama la yara farsameeyey.
ceer gaabo magaalada leedahay waxay ku caantahay hadallada la naqshadeeyay oo waxay ku oranayaan iyo doontaasi maxay ahayd hadda doonimo meesha mari mayso hadda badba lama joogo weer doontaas maxay ahayd bay ku leeyihiin doontay ku sheegayaan meed garanaysa waa filinsi kalaysan adigu calaashaan iska faano marka hadafkaygu halkaa ma ahaan u socdaaye inamadii timuhu ku baxeen ee ONLF ee duurka galay ee lagu qoraaban jiray ee madaxdooduna Kenya iyo aad sababay Kenya iyo fadhii jirtay Asmara ee biilka halkaa lacagta loogu soo diri jiray qurba joogta ummadda Soomaaliyeed waxa laga soo ururiyo halkaa ay ku cuni jirtay ayaa maanta waxay yiraahdeen nabad baan qaadanay bal hadda u fiirsada waa nimankii inagu lahaa dagaalama orama la dagaalama shidaalka dhacsada shambiir senti baa la yidhi babababa haddaynaan gumaysiga ka xoroobin dalku waa ogaadeenaya waxay shubi jireen aad garanaysaa maanta waxay ku soo gebagabeeyeen hadalyo dhammaan waxaanu qaadanay nabad qooxabad joojin baanu ku dhawaaqna waxaanu aqbalnay baaqii ra-iisul wasaaraha ee waxa weeyaan uu ku soo jeediyey ahaa nabad in laga wada shaqeeyo nabad la qaato bal hadalkayga u fiirsan taasi markay dhacday isbeddelkan idiin sheegayey aan horeba idinku sheegi jiray oran jiray qoladani waxay caan ku yihiin markay qolo baxdaba qolo kala markay qolo soo xarootaba qolo kala baxda maanta waxaa diyaar ah inay baxaan oo qaybo badan oo ka midina baxeen qoladii new booliska la oran jiray newga newgi ayaa baxay waa kuwa galmudug ka dagaalamaya gudaheeda aad aragteen iminka waa kuwa hargeysa gawaadhida la soo goostay waa kuwa tuulooyinkan yaryar ee la sheegayo ee waxa weeyaan ee dhex taagan dabadeedna waxay doonayaan inay isbedelaan anagu waanu dheregnay ee qaar gaajaysan baynu keenaynaa weeye kooxdii hore way dheregtay kooxdii hore way dheregtay oo xoolo ku filan xoogaa kibir ayaa qaaday ilaa Soomaalidu 20kii sanaba hal mar bay kibirtay oo markaana dagaal baaba qax busaarad intaasay u darsataa wax kale ma samayso maanta hadaba ONLF way soo xarootay waxayna tiri nabad baanu qaadanay xabad joojina way ku dhawaaqday waxayna wada hadli doonaan dowladda federaalka ee Ethiopia qodobkaasi waa qodobkaas wararkaad ku arki doontaan inaad aragteen waa laga yaaba hadaba maxaa keenay nabadan iyo maanta baaqan ay soo saareen bal u fiirsada waxaa magaalada jigjiga ku sugan ninka leeyahay Axmed Madoobe ninka leeyahay Aadan Barre Ducaale rag kale oo ka kala yimi Soomaaliya iyo Kenya iyo meelo badan oo dhulka Soomaalidu degteen dhammaantoodba waxay u socdaan sidii boosishinkii Cabdi Ilaahay laga qaaday loogu bedeli lahaa nin iyaga nin he iyaga loogu bedeli lahaa ma jirto boosishinka nin Soomaaliyeed ha la keeno ma jirto boosishinkan qof wanaagsan ha la keeno waxa se jirto oo lagu doodayaayo kaliya dalku waa ogaadeenaya dadkuna way ogaadeen de abtiyaalo anaga meesha iska lehe anaga nagu bedela mar haddaad mid cunteen midka labaad ee cunaysaana anaga naga dhiga bal hadda eega Soomaalidana maxaa loogu sheekeynayaa waxaa loogu sheekeynayaa si shoobare loo sameysto shoobare haday la socdo anigu maanta markaan doonayaa inaan shoobare sameysto waa inaan tolaya reer Sheikh Isxaaq ah tolaya dirahe tolaya aadan madoobe ah waa inaan halkaan maro oo hadaan dhagax dheer imi ka tago tolaya ilaahdo qoriyeysiya maanta waxa la isoo dhiibayaa intaasoo qori inta yeelaba haddaan tolaya Isxaaq ah ilaahdo meeshii degan tagana markaas la dhiibayaa inta waxa laaliya waxaan u baahanahay haddaan sara u sii kaco tolaya dirahe ilaahdana dee 700 imi ka 3400 ayna daawanaysa mar qoray sheer ku dhufanaysa adeeg waa day dirihiin dee hadda ma fahmaysaa dabadeedna marka almihim maxaynu jeednaa hadafka inuu jeednaa waxa weeye tolaya Soomaaliya iyo durbaanka la garaacaya waa durbaan la doonayo in wax lagu cuno hadalkayga oo fiirsada waa durbaan la doonayo in wax lagu cuno gorgortan baa socda waxa lala gorgortamayaa dawladda dhexe hadii mar dawladda dhexe lala gorgortamayana waa in la tuso powerka ay leeyihiin powerka ay powerka ayaa tusi kara shacabka gadooday gawaadhida la jijibiyey kiniisadaha la gubay askarta yaacday ciidamada goostay dhibaatada deegaankii ka taagan waxaasoo dhan markay dawladda federaalka ay aragto
iyaguna waxay leeyihiin bal hadda u fiirsada, waa intii yarayd ee aanu kacnay, eega hadalkii yaraa ee aanu nidhi ayaa waxaasoo saameyna keenay, bal haddii aanu ku sii wadno maxaa dhici doona, eega waa gorgortanka socda oo cidda lagu gorgortamaya waa ayee la kiciyey, waa adiga, waa miskiinkaaga bartan fadhiya ee lagu danaysanayo ee aan waxba ka ogeyn, wax allaaliya waxaad ka ogtahay ma jirto, waxaad iska joogtaa Muqdisho meesha la yidhaahdo oo halkaasa uu kugu haystaa nin ami somi ama gabre ama mid kale oo uu amarro kugu siinaya, waxa socdaba war uma haysid, laakiin maxaa lagu durbaan baa lagu garaacayaa, yaa soomaaliye hey hayaa, dabadeedna waa adiga Maraykanka qayliyey ee Yurub ee social media waalay ee intii nin bilaa camalka ahayd buuqa iyo qaylada ee waxaa doontaanba sameeyey, maxaa ku xiga, waxaa ku xiga haddaba Axmed Madoobe ninka la yaado Aadan Barre rag kale oo fara badan ayuunbaa madaxtooyada isku shubaya, madaxtooyada markay isku shubaanna waxay leeyihiin problemkan baanu xalinaynaa ayaga, annagu unbay xalin karayna waxan, Soomaalida annagaa naqaana, annagii baa Soomaaliya, aynu sidan iyo sidan samayno, hebel baa shaqadan ka soo baxaya, tan baa fiican. Warada mayla socotaa? Intaasi markay dhacdo already siyaasadii la lahaa markaa waa lagaa gaari, dantii la lahaa waa lagaa gaari, waxay doontaba ha noqoto. Marnaba dadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku nooli qof ay doortaan mooye qof kale, horta positionkan iman maayo, waa run taa ku biicada, ama ogaadiin ha noqdo, ama Israa'iiliyaan ha noqdo, ama cid kale ha noqdo, mid ay iyagu doorteen ayuunbaa positionkan fadhiisanaya, waana Soomaali ee mid oromaa laydiin keeni maayo, iyaga waana nin Soomaaliya oo deegaanka u dhashay ee nin meel kale laga keenay laydiinma keenay, maxaase meesha ku jira, meesha waxaa ku jira oo keliya in ujeedada dadku leeyihiin aad u noqotaan kaara xambaar, kaara xambaarka soo ma taqaanaa, kaaruhu keligii ma socon karo oo wax weeye dee orod caynkaas hor dheereeya uu ku socdaa ma jiro, soo maxaa la saaraa gawaadhidan waaweyn ee kaara xambaarka leeyahay la dul saaraa, gaadhigaasaa xambaaro oo geeyay faranta dagaalka ee laga doonayo, haddaba leega adigoo shicibkan miskiinka ahi kaara xambaar baad noqotay, waxaad xambaartay siyaasadii Cabdi Iley hebel Madoobe iyo hebel kale ay Itoobiya kula gorgortami lahaayeen baad kaara xambaar u noqotay, kaara xambaarnimadaadaasi waxay muujinaysaa in gorgortan weyn la helo oo gorgortan weyn la gaadho oo la arko Soomaaliya inay si wacan u kacsan tahay, hadda ma kacsanid baa adigu, dambe kama lihidba, ee qabyaalad yar baa ku qaaday, tala ayaa ogaadeenahe, tala ayaa reer hebelehe ayaad run moodi, oo tusaale yar baan ku siinayaa, tusaalahan ku siinayaa waxa weeye 2007 iyo 2006 inay ahayd baan u malaynayaa, magaalada Muqdisho waxaa soo galay 420,000 oo ciidamo Tigreeya Itoobiyaana oo General Gabri hogaaminayo, waxaa soo gaxaystay oo kontraaga saxeexday nin la odhan jiray Cabdillaahi Yuusuf Axmed, 20,000 waxay fadhiisteen Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya, gobol kale oo Soomaaliya ay tageen ma jirto, dadka halkaasay ku beebinayeen, halkaasay ku cunayeen, halkaasay ku leynayeen, waxay doonaan ku sameynayeen, Soomaalida kale ee maanta tolaaya Soomaaliya hayle kuwa garowga jooga waxay caawinayeen oo garab u ahaayeen ciidamada Itoobiyaanka, ma run baynu isu sheegaynaa mise been, waxaan anigu garanayaa imka saaxiibadayaa raggii Cabdillaahi Yuusuf ciidamadiisa ka mid ahaa oo kaaga sheekaynaya sidii ay u dagaalami jireen ciidamada ajaanibta ay iyagu inay iska barbar dagaalami jireen oo dadka masaakiinta ah lalayn jireen, haddaba leega wax xaqiiqo dhacday maadaama been sheegaya reer Muqdisho waa kuwan dee waa ina maqlayaan, soo si wacan ima maqlaysaan, si wacan horta ma maqlaysaan, isgaarsiiyo kuwa ilaaway dadku way ilowshiye dhow yihiin Soomaalidu, horena Soomaalida ugu maamaaday talow ilowshiye dhow ama umul baabay yidhaahdeen, aad bay u ilowshiye dhow yihiin, inankii aabihii Muqdisho maalintaa ku dhintay Tigreey ku dilay ama hooyadii ama walaaladii ayaa maanta leh Soomaaliye, wallaahi billaahi waa runo oromaayna soo weeraraysa, walaal waxaan ku weydiiyey
maalinta adigu tigreygu madaxa kaaga taagnaa waxa weeyaan cabdilaahi yuusufna uu kuu dalbaday cidda kuugu dhow cidi waa reer garoowe reer garoowena waxay kaara xambaar u ahaayeen oo sacabka u garaacayeen oo weliba ay u arkayeen inay dowladoodii tahay oo difaacayeen nimankii gaala ee amxaarada ahaa ee kulaynayay nimankii tigreega ahaa ayay difaacayeen oo qoriga kale berber dagaalamayeen maxaad maalintaa u odhan weydo ee soomaalinimadu u shaqayn weydo loo odhan waayey soomaaliye dadku waa soomaali ha laga daayo dhibaatada maxay u soo bixi weyday maalintaa fahan soomaalinimada fahan anigu waxaan doonayaa aad caqliyeysataan doonayd barnaamijyadaydan maqalay warlaay ma lagu waramay dad badan bay dhibsadaa aad wallaahi markaan ka baxo maseenjarkayga waad argagixaysaa waxa kusoo dhacaya annagaadna neceb tahay balaayo kugu dhacday tan samee abababba qabyaalad baa ku waashay dharararara anigu waan ignoor gareeyaa just ignoor baan idhahdaa waan akhriyaa waan iska dhaafaa nothing else xitaa uma jawaabo xitaa accept ma idhahdaa ma furo way ciladdu maxay tahay waxba waanan ka faa'iidin wax laale waxaan ka faa'iidayaa ma jirto waayo anigu program baan wataa programkaygana wataana ilaa inta uu midho dhalayo wuu soconayaa haddaas waxaan may fahantay ilaa inta dadku ay baraarugayaan ee maqalay warlaayma lagu waramay ay si wacan u qaadanayaan way soconaysaa sheekadan ama ogeediyana soo caytamo ama inan yar ha soo kiraysto ama duqbilow ha soo fadhiisto ama injineer amiir ha la kiraysto ama cid kale ha timaado ama daahir cales oo ha yidhahda juxu juxuy socda heegooy noolaada hahey wixii meeye wixii toddobaadka hor ayaa wuxuu daahirin ugu lahaa aabba cabdi maxamuud cumar babab meeyey aabba cabdi maxamuud cumar u yaa cunay ya maanta wuxuu ku quraacdaa subaxii baashii canjeelo maxaa la odhan jiray baashii ay samaysan jireen reer addisababa oo canjeeladaasoo wada milix lagu badiyey oo wada basbaasa iyo biyo kulul baa lagu siiyaa subaxii waxa weeyaan jeelka haddaba leega maraq iyo shaah cadaysa iyo caano bahalkii waxaas adeer waa la isdaayey nolosha noocaasa waa la isdaayey waa la kala tegey okay dhibta haddaba jirtaa maxaga soomaaliye dhibta jirtaa maxaga waa maqalay warlaay ma lagu waramay oo waxba fahmi maysa dhibta jirtee waa shalayto in la lahaa gelmudug waa al-shabaab haddaba leega nimankii b b cda wareysanaysay ee maamulka deegaanka soomaalida u dhashay waxay ku doodeen al-shabaab baa nala dagaalamaysa oo gelmudug waa al-shabaab asliya haddana shalaydii ka horreeyay shalay haddana shalaydii ka horreysay ee doraad ahayd waxaa meel walba laga lahaa tolaay tolaay yaa soomaaliyahey soomaaliyey noo soo hiiliyey cadow baana helayey waa laynagu soo socdaaye boosaasaa la doonaya berbere burco taney waxaasaad maqlaysee waxaas oo afgubeedsii baad maqlaysee ma shalay bay waalnaayeen mise wixii ka horreeyey oo maxaa isbedelay talow waxaa isbedelay maxay ta mid baan idin weydiinayaa haddii uurkaaga wax ku jiraan oo aada istiraahdo afka waxaa ka qari ma qarin karaysid sababta aanad u qarin karayni waxa weeye waxa weeyaan soomaalida waxay ku maamaadaa wuxuu uurku jecel yahay buu afku kaa xadaa bay yidhaan wuxuu uurku jecel yahay ayuu afku kaa xadaa uurkaa jecel inuu waxan waaweyneeyo ka hadlo jeclaysto dabadeedna afkii qarin kari maayo dhibta jirta waa nimanka laba casho isku xigta marna lahaa soomaaliye noo soo gurmada maalintii ku xigtana lahaa soomaalidu waa al-shabaab galmudug oo galmudug goormay al-shabaab noqoto ya soomaalidii aada u ordaysay ee aada lahayd soomaaliyey miyaanay qayb ka ahayn soomaalidu maqaar unbaad u yeedhaysay okay sheekada oon elef intaasaynu ku dhaafaynaa oon elef sheekadeeda
waxaan u gelaynaa haddaba dir iyo oromo bal hadda hadalkayga si wacan u qiimeeya. Waxaan arkayay qaar badan oo oromo cay ka dhigaya, oromo cay ka dhigaya, ninkana waa oromo, ninkana waa noocan, ninkana wuu oromoobay, reeraha iminka oromo ku biiraya, caynka oromadu waa dad noocana. Qaar baan ku arkayay meelaha wax kale leh. Qofku hadduu bilaa cilmi yahay, bal u fiirsada, bilaa cilmi qofku hadduu yahay waa juhalo. Juhaladuna waxa xitaa wanaagsan bay waxay u taqaanaa inay wax xun tahay. qofka juhalada ahi diinta ilaahay ma yaqaano, alla ka cabsina ma yaqaano, aadaminimona waxba kama yaqaano, adduunyana waxba kama yaqaano, aakhirana kama boqo, intaa midna ma xidho, waayo waa jaahil weyn. Okay, adigu Soomaali baad tahay, Soomaali baad noqotay, waad ahayd, waad jeceshahay soomaalinimadaada, no problem, nin waliba waa Soomaali, soomaalinimadiisa uu jecel yahay, dhib iyo ciladina kuma jirto. Ka waran haddii soomaalinimada lagugu caayo adiga oo la yidhaahdo soomaalidu waa wax bakhtiyey, waa wax uray, waa wax wada qaxoontiya, waa wax ku daafada, waa wax noocana, maxay noqon lahayd? Waxaan xasuustaa sanad ka hor baan malayna inay ahayd nin ah gobol ka mid a Hindiya, gudoomiyihiisa gobol ayaa dadkiisa wuxuu ugu khudbadeeyey sida soomaalida, hadda tusaale isagu soo qaadanayay, sida soomaalida ayaad waxaad noqoteen dad iska careless, hadalkaa adduunyada oo dhan baa ka qaylisay. Waa sanad 2015 iyo 16 labadaa mid bay dowladdii ugu horreysay ee ka jawaabta Imaaraadka Carabta ah, been idin sheegi maayo, dib u eega YouTube-yada gala iminka iyo Google-ka. Dowladdii intaan dowladda Soomaaliya ka jawaabin ayay dowladaha carabtu ka jawaabeen. Maxaa looga jawaabay? Hadalkaa yar ee aflagaadada, in yar oo aflagaada ah oo lagu yidhi dad kale oo markaa iyagu ay u arkayeen inay kuwan uga dhow yihiin ayay ahayd. Waa xiriir siyaasadeed, waa mid diblomaasiyadeed, waa mid waxa weeye urur, waa waxyaabo lagugu qiimeynaya adiga waxay doontaba noqoto. Inagu hadaba in layna qiimeeyo waynu jecelna, inaynu dad magac laho fiican oo Soomaali oo tan oho sharaf laho noqono waynu jecelna, laakiin waxaynu jecelnahay dadka kale inaynu cayno, yasno, yarayno, zero ka dhigno. Hadda innagan waxba ahayn, ku darso, innagan soomaalida sheeganayna ayaan waxba ahayn. Sababta inaan waxba ahayn waa maxay? Maso 40 sanaad iscuni lahaydeen haddaad caqli leedihin. Haddaad caqli leedihiin, ma 40 sano ayaad idinkoo Soomaali keliya oo aan cid idin ku dhex jirin oo isku wada bahalkiya sidaad imika u sheegataan. Qaar baa waxay ku leeyihiin wallaahi billaahi tallaahi innagu ciladeenna waynu iska xallisan karaynaa markaynu keligeen nahay, cadowga shishe inaga soo weeraraya xagga shishe kaa aynu u midowno. War 40 sannadood baad keliga ahayd, keliga ayaad ahayd 40 sano, bal u fiirso maxaa ciladaada u xallisan weydi. Horta bal caqliyada laydinku sheekeynayaaga, bal waxa ma jira habaabinta laydinku wado, bal horta Soomaaliya isqiimey 40 sano iyo ka badan baad yaa idinla joogay, ma orama idinla joogtay, idin dhex joogtay, ma Tigree baa idin dhex joogay, ma Israa'iil baa idinku soo duushay, ma Maraykanka dhexdiina ka shaqaynayay, cidda 40-kan sano idinku dhex jirtay yay ahayd. Inaad idinku zero tihiin hadaba bilaa caqliya, marka koowaad qalinka qaata oo saxeexa, eeg marka koowaad intaa qalinka qaadataan saxeexa, waayo canaanad adigu leedahay waxba qof kale lama saaro. Markaad adigu qaladkaaga qirato, waa raganimaday ka qayb tahay inuu qofku qaladkiisa qirto oo yidhaahda niyahow waynu qaldannahay oo saaya saaya saas aynu ku qaldan. Laakiin intaad isdhaafsiinayso ee aad maqiiqan tahay, weligaa inaad gundaheega waxa ku jira ogeeto lagama yaabo, inaad gundaheega waxa ku jira ogeeto ma dhacayso. Hadaba laba wax baan idiin sheegayaa, barnaamijkaygu waa dir iyo oromo, intaasaan dul istaagaya. Soomaalida kale halkaa ay dhig, dir iyo oromo.
waxaa horay idinku sheegay oo jiri jirtay xilligii Tigreegu uu xukumayay Itoobiya. Ninkii la odhan jiray kililka Soomaalidana Cabdi Maxamed Cumar uu xukumayay, waxaa jirtay in qabaailo Soomaaliyeed ay ku aftirsadeen waxa weeye Tigrey, oo ay yidhaahdeen Tigreygaanu isku qolana, haddaba leega Tigreygaanu isku qolannahayo waxaan wada galnaa Jabirti. Waa qabiil dhan oo Soomaaliyeed oo sharaf loo, karaamo loo, alxamdulilah. Anigu aad baan u sharfaa, weliba waxaan idhahdaa waa dad aada u qiimo badan weeye. Abtirsiimadoodii aynu naqaanay intay gas yara siiyeen ayay mooji dan iyo wax u geysay anagu garan maaye. Intay gas yara siiyeen bay xaggaa kasoo qoolaabeeno beryaheesoo dhan Tigrey bay ahaayeen, beryahee hore oo dhan Tigrey bay ahay. Dabadeetana Tigreynimadii waxay tartay in Muqdisho Cabdilaahi Yuusuf ciidamo keeno oo duqeeyo oo siduu doono ka yeelo. Haddaba leega Muqdisho dadkii duqeynayay ahaayeen, dee waxay ahaayeen jireer Jabirti oo wada socda. Tigreego inay Jabirtiya se iyagu inoo sheegeen, iyo dee iyagu oo inay Jabirtiya, laba ilmo Jabirti oo wada socda bay ahay, waa iyagu se qaacidada inoo sheegeen. Iminka way kasoo laabteen oo ma jiro wax la yidhaahdo Tigrey iyo waxaa wada dhashay hebel, waa xaqiiq wey. Ma jiro iminka qof ku odhanaya oo iyaga ah oo maanta ku odhanaya ma jirto. Laakiin waxaad gashaa YouTube-ka shalayta eeg wixii la lahaa, waxaa la lahaa waa Tigrey Ismaaciil iyo waxa weeye hebel waa Ismaaciil Jabirti iyo Tigrey Jabirti. Ha, waa intee wey. Tigreyga iyo Soomaalidu xad ma leeyihin, ma wada degaan, bal intaasan doonaa idin yara qiimeeyo, idin yara tus, ma wada degaan, xadna ma laha, isumana dhowo weliba. Yaa u dhexeeya intaasoo qoomiyadood oo kale Itoobiya ayaa u dhexeeya oo oromadaada caays ay ka mid tahay. Okay, haddaba maxaa ku tallowsiiyey ee ku geeyey koonaha shishe intaad koonaha soke ka tagtay? Bal hadda caqligaaga yara sheego, idinku micnaayo inamadii odhan jiray fiidiyogan gaadhsiiya bal inay jawaabu helaan, kolay jawaabu ma helayaan, hadalladayda oo dhan jawaabu ma helaan. Laakiin way kasoo caytamaan mid cuqdadaysan oo cod yaroo niiq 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 le ku hadla oo gebigiisu waa maalin walba qol kasoo dhex hadla oo bar waa oohinta halkii ugu dambeysay. Waan dhegaystaa saasaan dhegta ugu dhaadhiciyaayo, waxaan arkay inuu message ku gaadhay, fariintii inay gaadhay baan arkaa. Dabadeetana markaasaan idhahdaa falilaahi alxamd, mar hadday maanta is aqoonsadeen oo kulliba ay dhegaysteen, ilaahay wuxuun buu kaga duwayaa? Haya, ilaahay waxaad waana ku shubaysa iyo wanaagay aad leedahay waaris hagaajiya, wuxuun buu kaga duwayaa baan dhahaa markaasaan iska seexda. Adeega iyagana shaw dhiikar xanuun dalaayo ayay waxaani la ta subxaanaka yaa cadiim weeyahay, bal ka soo yara gudub halkaa. Waxaan kugu soo noqonayaa haddaba dir iyo oromo. Maanta waxaa cay laga dhigayaa reera Soomaaliyeed baa dir sheeg ayaa oromo sheegtay, dad baa iminka oromo ku aftirsaday, dad baa iminka sidan. War waxaan idin weydiiyey, Boran waa qoloma? Waa su-aal. Reerka Boran la yidhaahdo ee Kismaayo degan ee Soomaalida ee magaalada Kismaayo iyaga loogu yimi ee reer Waamoodka la yidhaahdaa waa qoloma? Bal hadda ii sheego, waa qolada ay ku dhahay. That's the point. Waa barta aan doonayaa wax idinka fahansi oo weeyahay Waamoodka halkaa iska dhigiya Boran. Reerkii la yidhaahdo Warday ee Kiiniya degan ee Itoobiya degan ee Soomaaliya degan iyaguna waayo waa qoloma? Bal hadda isoo sheega. Waxaad gashaa in Google-ka gala iminka, saacaddan aynu joogno Google-ka gala, qof walba automatically waxaad ku qortaa reeraha aan idiin sheegayo, waxaad ku qortaa qabiilada oromadu leedahay, waxaa kuu soo baxaya intaas oo qabiil oo Soomaalida ka mid ah oo oromadana liiska ugu jirta. Hadda waa kow iyaga run baan idiin sheegay anigu, intaas oo qabiil oo Soomaaliya oo Soomaalida liiska ugu jirta oo reer hebel ah, haddana oromada liiska ugu jirta iyaguna reer hebel ya. Oo siday ku dhacday daba caqli gal ahaan siday ku dhacday in reer uu laba noqdo qolo oo xaggana noqdo xaggana noqdo, siday bay how can be possible? Wax badan inay baadhaan baan doonayaa, wax badan inay fikirteen baan doonayaa. Maaha inaan yaro leebre jaahile oo reer miyiya oo xoolahoodii intay dhammaadeen xilligii abaartii soo tahriibay
dabadeetana isagaan alif yagba akhriyin reerkooduna ku tabcin oo waxba soo dhiganin soo fadhiistay meel oo yaqaana cay eg cay yaqaana bis ase aan wax cilmiya kuu soo gudbinaynin oohintiisa iyo qeyradiisa inaad dhegaysato maaha aday maskax dil kugu ta bal wax baadha oo wax soo akhriya waxaa jira bugaag badan oo qarniyo ka hor la qoray oo qoomiyadahan iyo reerahan ka hadlaya libreeriyadana aad ka helaysaan haddaad tagtaana soo baadha hintiis maardinsiinaya iyo furayaal aad ka soo baadhi kartaan meelaha aan idin sheegayo waxaan bugaagta magacyadoodaan idin barayaa si aad u soo akhrisataan haddaba leega waxaa jira bug la yidhaahdo b am prim oremian af ingiriisi buu ku qoran yahay af oromana wax lagu yidhahdo allaahu aclam inuu ku qoran yahayna waa laga yaabaa luuqado kale oo fara badanna uu ku qoran yahay buugga waxaa qoray niman fara badan oo khubara ah xilligii gumaystihiina waa la qoran iyo xilliyo ka dambeysay iyo xilliyo ka horreeyeyba daabacaaddiisi way kala dambeysay wuxuu ka sheekaynayaa buuggaasi oromada waxa weeyaan halkay ka soo jeedo soomaalida laftigeeda canfarta dad fara badan oo noocaas waxaas oo dhan ka sheekaynaya markaad inta ogaato eed buugga akhrido furayaal badan baad helaysaa markaad adduunyada wax akhrido waxbaad sii baadhaysaa oo waxay kugu dhalinaysaa inaad wax kale sii baadho markaad waxaa ogaato haddaba buugga maxaa ku yaalla buugga daabacaaddiisi way kala dambeysay daabacaaddii ugu dambeysay baana idin tusayaa wax ku yaalla naasireed magaalada la yidhaahdo ama aada sabababa inta ka sokaysay etoobiya qarniyadii hore ee dagaalkii soomaalida iyo etoobiyaanku u dhacay waxaa dhulkaa deganaan jiray oo ama halala deganaado ama iyaguba gaarha u deganaadaane ka mid ahaa dadka degan dad badan oo asliyan soomaali ahaa iyaguna isu yaqaanay inay soomaaliya kasoo jeedaan hadalkayga u fiirsada iyaguna isu yaqaanay inay soomaaliya kasoo jeedaan oo soomaaliyihin waxaa dhacay dagaaladii soomaalida iyo etoobiyaanka u dhexeeyey xilligii labadii macaangeg ay kala haysteen labada waddan markii dagaaladaasi dhaceen dadkii deegaanada deganaa waxay la safteen maadaama ay isku yaqaaneen ogaayeenna inay dad soomaaliya yihiin waxay la safteen dowladdii soomaaliya la odhan jiray run baan idin sheegayaa bugaagtaasay ku wada qoranta markay la safteen xil maamulkii meesha haystay wuu u calaamadiyey dadka markuu calaamadiyey wuxuu ugu talagalay markii dagaaladii ay baabe'een ee waxa weeye dhammaadeen haddaba in iyaga la tirtiro totaliba in iyaga la tirtiro oo meesha laga saaro dad badan oo markaa soomaaliya baa ka mid ahaa dadkaa la tirtiray waxaa jira buuro iminkaba etoobiya ku yaalla oo dadka lagu dilo hadday ku yaallaan kuwii ugu dambeeyey baa isticmaali jiray ee malas ka mid ahaa qofka siyaasadiisa la fahmi waayo ka la doonayo in la khaarijiyo cid kasta oo ka hor timaada meelo lagu dilo ama lagu deldelo oo sidaad maqli jirteen berigii cawaanimadu ay jirtay dadka diinta islaamka qaata nimankii juhaalada ahaa intay soo qabtaan bay odhan jireen ma ka noqonaysaa haddii kale godka intay cadaab intay iyagu dab shidaan dabkaas aanu kugu ridayna sidaasoo kale waxaa jira meelo ay etoobiya samaysatay gumaysigeedu oo dadka sidaasoo iyo si kalmida oo iyo si kasii daranba loogu ciqaabo malaayiin haddaba dadaba berigaa lagu dhameeyey dagaalkii soomaalidu ku jabtay ee etoobiyaanka dhex maray dadkaasina waxay ahaayeen dadka asliyan isu aaminsanaa inay soomaali kasoo jeedaan waana reeraha iminka degan anigu run baan idiin sheegayaa xitaa oromadu halka igan way daawanaysaa xitaa soomaalidu way daawanaysaa qaar badan waxaa laga yaabaa inay dood qaldan u arkaan oo isyaadaan ninkani malaha wax qaldan buu wadaa ama idinku idin duraya laakiin anigu xaqaaiqa dhabta ayaan akhriyey baan idin tusayaa arkayna reeraha faraha badan leh ee labada liisba ku jira liiska soomaalida iyo liiska oromadu waa dadkii xilligaa ay dhibaatadaasi ku dhacday markay dhibaatadaasi ku dhacday waxay qasab ku noqotay waxa ay dowladda etoobiya ku amarto ama ninka meesha haystay ee waxa weeyaan dictatorka ay ku amro inay qaataan taasaa ku qasbanayd kow
luuqadda dalka lagaga hadlaa waa meesha aad ku nooshahay marba luuqadda lagaga hadlo. adigu iminka yurub baad joogtaa, haddii ubadkaaga aanad af soomaaliga barin, wuxuu ku shaqo tegayaa waa luuqadda waddanka, iskuulka wuxuu ku baranayaa waa luuqadda waddanka, wax kastaaba waxay kaga xidhan tahay waa luuqadda waddanka. dabadeetana generation to generation luuqadii aabbahaa uu ku hadli jiray way baaba'aysaa oo meeshii ma sii joogayso. adeeg waayo dhinac walba wax ka eg. iminka saacaddanaynu joogno soo ma jiraan niman hawiye ah ama dira oo labada kiliil dhexdooda degan oo labada luuqadoodba ku hadla, soo ma jiraan. ma oran maa mise waa soomaali, waad garanaysaaba waa nin hawiye ama waa nin dira. adeeg oo aad garanayso marka luuqaddii oromadu ku hadlayaa, dee waa orom, waa nin oroma. kililka uu ka tirsan yahay waa oromiya, oo marka aad ku tiraahdaba warniyo xaggaad ka timi, dee oromiyaan ka imi buu ku leeyahay, kuma laha soomaaliyaan ka imi ama soomaali baan. cilladda haddaba dhacday baan idiin sheegayaa iyo meeshay ka xumaatay. soomaaliya markii maxamed siyaad barre uu dadka dagaal gelinayay, wuxuu u dagaal geliyay qaab qabiyaaliya, qaab qabiiliya buu dadka u dagaal geliyay. manay ahayn soomaali galbeed xore ee waxay ahayd ogaadeen xore, sidan iminkaba socota ogaadeen xore bay ahayd iyo reerkaaga. waxaa ku caddaynaya taa saraakiishii uu sameeyey xilligaa kasoo heli maysid hal sarkaal ama laba sarkaal oo jaarsa ama hawiyaha degan ama la yidhaahdo waxa weeye karinla hawiye iyo maxaa leedahay xabiskuul miya leedahay magacayar adag bay leeyihin degan kasoo heli maysid laba sarkaal iyo saddex sarkaal oo ciddaas, laakiin waxaad kasoo helaysaa afar milyan oo sarkaal oo wada ina bahalkii kii hargeysa haysan jiray iyo kii burca haysan jiray iyo kii maxkamadda haysan jiray kii muqdisho haysan jiray iyo kii ool wada ogaadeen xitaa jid waa kuma jiro. shaargaraya barnaamijka isgaarsiiya walada mayla socotaan. cilladaasaa markaa waxay keentay bal u fiirsada cilladaa dadkii la kala qaybiyey ee la kala saaray baa waxay keentay in dadkii qaarna la soo dhaweeyey oo dowladdii xilligaa joogtay ay soo dhaweysatay, qaarna la fogeeyey. xagga kale laftigeedana bragshar bay kala kulmeen oo cadaadinta aan idiin sheegayo ee ah in dadka la dilo oo la cadaabo oo la baabiiyo bay kala kulmeen. dabadeetana waxay noqotay inay dantu ku kalifto inay labada dhinacba noqdaan, labada dhinacba inay noqdaan, inay waayo xaggana kama tegi karo, xaggana kama tegi karo, qofkii waa qof dhiban. tusaale yar baan ku siinayaa iminka, yaa ugu dambeeyey baa layidhi meyd, maxaa ugu dambeeyey bay soomaalidu tidhaahdaa, kaa la sii sido. yaa ugu dambeeyey iminka oo hadda laysku haystaa saacaddanaynu joogno oo adigaagan laftigaaga ila hadlaya laga yaabaa inaad shalay maqlaysay iyadoo lagu caayayo ama lagu eriyanayo ama lagu xumaynayo inay waxa weeyaan aanay soomaaliba ahayn. reerka jaarse la yidhaahdo jaarso cabdi inay jigjigu kula dagaalamo guryahoodii dhaqaalahoodii waxoodii oo dhanba wuu leeyahay, waanu baabiyey, waanu tirtiray. dhalinyaradii magaalada ka shaqaysanaysay iska dee qof kale ah ayaa inta lasoo raafay oo gawaadhi lagu guray ayaa waxaa lagu qubay kililka oromada. markaasa waxaa lagu yidhi soomaali ma tihidin oo oromaa tihiine, ordo soo dagaalama. hadeega ordo oo soo dagaalama. dhibaatada dhacaysay maxay ahayd ee loo sameynayay caynka laba jifo yaryar oo soomaaliya bay isleeyay, dabadeetana midna garab baa la siiyey oo dowladda garab siinaysay, midna waxaa la lahaa ha la dhameeyo oo dhulka laga gaxay. okay, ninkii marka haddaba xaggan laga dhibo ee soomaaligii ka dhibo xaggana waxa weeyaan problem kale ka haysto
labada dhinacbana uu degan yahay, dantu maxay ku qasbaysaa? Adigu fikir, bal caqligaaga keen. Adigu fikir, dantu maxay ku qasbaysaa qofka? Ma waxay ku qasbaysaa inuu dhinacan joogo oo u go'o, mise waxay ku qasbaysaa inuu dhinaca u go'o? Dib isugu noqo. Dulmiga dhacay waa kaa. Dadka waxa labada dhinacba ka dhigaynaa waa taa. Maanta kuwiina nool iska daataan idinka sheekaynayo ee Maxamed Siyaad Barre iyo Migistu adabaleega iska dee, maanta kuwiina nool baa waxay indhahooda ku arkayaan waxaan dhacayeen ku sheegaya. Bal hadda waxaan kalena soo yara akhri, in yar soo akhri, waqti yar geli, bal u yara fiirso sidee bay wax u jireen. Maaha xaqiiqada inaynu iska indha tirna, maaha xaqiiqada inaynu iska indha tirno. Jaarsa Cali madaxweyne dircidaas bay ka yihiin. Ninkaas waa nin Jaarsa, ninka laftigiisa wiil Jaarsa ay ugu qoran tahay, waa nin Jaarsa. Hadda mid kale aan kuu sheegaya aanad ogeyn, ninka madaxweynaha ka ah kililka oromada, kililka oromada ninka madaxweynaha ka ah waa nin Jaarsa. Wallahi bimad bimad soo weydiiya bal dadka soo baxa, imise qof oromaa baa halkaa ku jira? Bal ii soo qora, Jaarse ma yahay mise maaha? Ninka madaxweynaha ka ah kililka oromada ee la yidhaahdo Lama, ya qoladiis waayo, bal soo baxa. Cilada markaa jirtaa maxay tahay? Cilada jirta iyo dhibta jirtaa maxay tahay? Anigu samaxaan idin idhaahdaa dir waa oromo, oromona waa dir, waan idinku celinaya weliba, ama ka xanaaqa ama yeela ama jeclaysta ama ku farxa ama waxaad doontaan sameeya. Dir waa oromo, oromona waa dir, dad la kala saari kara maaha. Waayo anigu Jaarse ma kama tegi karo, Jaarso kama tegi karo, ma odhan karo waa orome, oromaha raaca adeega. Milyan reer oo kale oo ku jira oo aniga aana kama tegi karo oo ma odhan karo ha raacaan oo ha iska tagaan, aniga ma aha, ma dafiri karo dad dhiigeygii oo Soomaaliya oo ilmadeerada oo ila dhashay. Balade xaggey degan yihiin, oramiyey degan yihiin, dhulkoodana kama soo rari karo ma odhan karo Kaalay oo Hargeysa iyo Burcay iyo Berbere iyo Kismaaye iyo Baashi iyo Dege, ma odhan karo adeeg. Haddaba caqliyaddu markaa maxay ku siinaysaa? Caqliyaddu waxay ku siinaysaa bartooda wanaag iyo sharaf iyo ciso ha ku yeeshaan bartooda, barta ay joogeen. Wanaag iyo sharaf iyo ciso iyo karaamo bartooda ha ku yeeshaan. Laakiin ka waran ninkii isagu Soomaalinimada ka saaray, ee eryaday, ee laayay, ee cadowga gacanta u qabtay iyo Tigreyga ee u xidhxidhay, hadduu maantana daba ordayo weli oo uu daba taagan yaho leeyahay oromka, oromka dile, wakaa wakaa oromku iyo dile, waar wakaase dile oo kaalay oo ila dile dhulkeennu ku soo socdaa. Hadda ka war, oo adigii dabadeetana maskaxdaada lagu qafilay oromka dil waa orome, hadeeg adiga lagu kala qaybiyey, ninka la kala qaybiyey waa kumaa. Anigu run baan kuu sheegayaa, waxaa la kala qaybiyey hawiyaha Muqdisho jooga iyo hawiyaha jooga Oromiya. Hadda eega, oo isma fahmayaan oo midna wuxuu ku hadlaa af oromo, midna af Soomaali buu ku hadlaa. Dabadeetana yumna yumna markay isku yidhaahdeen, ninka ogaadeenna ku yidhaahda anaa kaa aqaano waa oromo oo waa qurun, markiiba waa kakii hawiyanay isagoo aan fikirin bay yidhi wallahi waa qurun, waa runtiisa. Ilaa caqliga waxbaa laydiin sheegaa, waxaa laydiin sheegay, dhegta laydinku sheegaa iska qaadata. Waxaa laydiin sheego ee dhegta laydinku sheegaa iska qaadata. Ma dafirayaan hawiye waa kuwa alahan ku jiree, in inamadoodii iyo reerahoodii degan yihiin kililka oromada ay af oromo ku hadlayaan, ma dafirayaan.
ما ضفيريان إني وحويان نمان كهلك شو أي وديهين وحويان نمان كارين له ويجي حب سكول يو إحنا عاس وقلوا إنه عاس وده ويجي ديرنا ما ضفيري سين عدة كي ديال كه ودي شوكت أو شارس شوكو أو قرر شوكو أو قرير شو أو بورن شوكتو أو ميت كله تيرنا ضفيري مايو هذا بعد دباته دشرت أم حيتا dibaatada jirta waxa weeye nin baa kugu diraya nin isagu danka leh oo doonaya inuu dadkan iska fogeeyo si uu isagu wax u helo ayuu kugu diraya oo kugu diraya shaarkaagu adeegsanaya oo adeegsanaya ayagi aanu hadaba tan diiday mar walba FIFA orama uu yiraahdo karan le ha waa karan le ma karan anigu waa karan le karin le iyo karan le iyo waan isku qaldaa laakiin waa karan le hawiye oo taala soo qoray okay weeye hadaba eeg dadkaasi dewa dadkaagi laba nin oo Soomaali oo labadaba aabayaasho taariikhdooda markaan gala garanayo isku meel gelaya de midna oran maayo waa Soomaali waa walaalkay midna oran maayo eri oo ka kale sii fogey wariya hawiye ma aha waa tabal waa ma aha tabal ha noqdaan ama ha xumaadaan ama ha wacnaadaan isku odayun bay tan aray waa nimana hawiye hawiyenimada ka sheegin meesid adeeg iyo waa forama ku hadlayay ku leeyin hawiyan adna adigu waa af Soomaali ku hadlayay wad leedahay hawiyan de marka luqadan un bay kala gaxaysay isku meel ma ku wada hadlaysaan iyo dalalkana ka kala tirsan tihiin محمد سياد بره مركو سميهي جبهد دي لندقى لما شرطي توبيا ايساق واساساي وحو سميهي جبهد ليه ده سوماليا ابو سوماليا ابو قوحا نوغادين كليا عدك لكم اتشيرين ابو ده برقى ليدين شيقي ابو ابو وطاد مغشان نوغادين بوها عدك لما هاي سوابطان قوقو عدين ايا وحوهي سراكيش يوغو سرسريسي جبهد ده صوالا ايه تاريخ ده دي بقو نغض saraakiishii ugu sirsareysay ee markii dambe dawladdi burburtayna lagu soo daayay dalka ee burburiyay Soomaaliya wixii la oran jiray qabyaalada iyo kufsiga iyo balaayada nimankana way dumar jecel yihiin meel ay joogaanba Allah waa aalam waxaan ku saladay garan maayo meel walba jeel ogaadeenka imka lagu sheegay waxa lagu leeyahay maalin habeenkii walba 30 dumar baa ku dhala warriya dumarkan ka dhalay waa xirin yimbe jeel baabi ku jiraan maxaa dhacay فليس ويدي واسكرتو دو وانو سراكيشو دو وانو عيو طبا بران طايبا ماشا اي تاقان ويكو دقانونو دو بيتانا فنش مكلا يقانان واحان واعين كان يوحان وارنقان كان وارنقان كان تقريه قولي تقريه قولي طبا بره مرادو كسيو ارنتو وحوي يوانا تلابو ينكم نيو وليبا معلم وليبا ارده وليبا معلم كيسا تلابو ديس ايو راعا marka ciladdu waa maxay Soomaali aboogii bariga Maxamed Siyaad Barre tababaray oo waxay ahaayeen niman u ilmaaday ridii u soo wada xulay reer Ibli Hebeli iyo kan reer Cabdullaahi iyo kan kale reer Saaqa iyo kan adeeg oo markii horena xaqay deganaayeen markii horena waxay deganaayeen xagga Soomaalida u dhowee dhulka Soomaalida xad kale la deganaayeen ee xagga xadka shisheeye oromada iyo Itoobiyaanka kale sii xigta may deganeen adabaay marka aqliyan anigu waxaan idin sheegayaa marka dib u baadhaan waa taariikh rasmi ah oo soo helisan oo tixraac leh meel cad oo aad ugu tageysan bay leedahay ma hahuu ha sida duqbilow intan soo fadhiistay dan oran maayo een wallaa isaaqu een Soomaaliye ka xanaaqan Soomaaliye naceeb yihiin wallaa een war een macna maxay soo kordhinaysaa naatin mid waxaan arkayay anigu inuu dhintay baan u aqaanaa oo anaga uu naga dhintay yiraahdo reer burcaan ahaayo miskiinki reer burco iyo mooshi suldaankii wuxuu yiraahday hadaba laga isteenaa baad ugu dheeriyay waa dadkan ku sheegay inay yihiin kaara xambaar waa kaara xambaar kaaraha waa tan baad kala gaariga la saaro weyn ee qaada kaarahaas gaariga wuxuu qaadayaa inuu gaarsiiyo goobta dagaalku ka socdo ilaan kaara gurguuran maayee dabadeedana gaadhigu markuu kaaraha gaadhsiiyo barta isagoo kaarihii saaran laguma dagaalami kara gaadhigii eeg isagoo kaarihii gaadhigii saaran laguma dagaalami kara waa laga dajiyaa marka uu bartii geeyo waa laga maarmayo reeri kaara xambaarkii
kaara xambaarkii waa laga maarmay. Inamadan aan idiin sheegayaane waa kaara xambaarkaas oo kale. Siyaasad nin leeyahay iyo dan nin leeyahay bay xambaarsan yihiin, waa xambaarsan yihiin iyagu. Waa la dhacdhacayaan, waa la dheeldheeliyayaan, waa loo caayayaa, waa loo nacayaa, waa lagu maagayaa. Natin isma dareensana, waxaa ma dareensana. Dabadeedsana marka ay dantoodii gaadhsiiyaan meeshii ay rabtay ayaa waxaa lagu leeyahay haddaba aad baad u mahadsantay, aad baad walaal u mahadsantay. Xitaa cidii u mahadnaqimaysa waxaa la leeyahay waar markii horeba qof cuqdo, qof yaroo xun oo xanuunsanaya noo yimiin baad hayda iska soo. Bal waxaa ku fiirsataan inama yar yar oo midnimo qaraan isku sheego Facebooka khalkhaliya ayaa maalin dhoweyta laba isqabsadeen. Farxiyo walaalkeed inanka layaadee ina kaba yare iyo kan gentleman layaada isqabsaday. Markay isqabsadeen halkay isaga bilaabeen, gentleman markiiba kaftanka waxaa looga bilaaba nin isaa qabaa tahayo berigaad ugu tiri Soomaaliyan difaacaya. Wallaahi laba sanaanan ku aaminin ilaa iminkana anigu kuma aaminsaniba inay kaa dhab tahay waxaan aad leedahay waan difaacaya. Adeeg waayo ugu taagan yahay aabbahaabaanaan uga baranin oo adigaanaan kaaga baranin oo reerkiinaan hiddo u lahayn oo gebigiinaba noocaasa tiira. Adeeg gentleman meeyey wuu soo taagan yahay wuxuu ku leeyahy wallaahi dee waynaan wada difaacanayo wallaahi nin xun baa tahay oo dee inaad hadalkaa igu tiraahdo hadalkaa inaad igu tiraahdo waxa weeyaan waa qof iska cuqdadaysnaa markiisii horeba. Nati ninku haddaan xor ahayn, maskaxda haddaanad xor ka ahayn ee qof la haysta oo la caburinayo oo inta aad meesha u joogtaa ay tahay waa lagu caay, waa lagu maagi, waa caynkan in baad leedahay aad ay kaa dhaadhacsan tahay weligaa meel ka soo bixi maysid, weligaa meel ka soo bixi. Anigu runtaa kuu sheegay, weligaa meel ka soo bixi maysid. Waxaad se noqon un kaara xambaarkaa lagu dan gaadho, kaara xambaarkaa gaadhsiiye kaaraha meesha dagaalku ka socdo ee dabadeetana laga dejiyo ee kaaruhu dagaalamo ayaad noqonaysaa. Waayo adigu kaara xambaarkii baa tahay, isaguna waa kaarihii. Farmaajo talada dalka markuu fuulayey wuxuu soo kiraystay oo la soo heshiiyey rag saaxiibadii oo xildhibaanna waa inu wada garanaynay imika raggii meeye kaara xambaar bay ahaayeen. Kaara xambaar markay ahaayeen way socdeen oo kaarahanay soo qaadeen oo waxay soo dhigeen madaxtooyada. Maalintii ay madaxtooyada dhigeen iyagu qaniini, adeeg iyagu dib ugu noqda. Adeeg meeye maanta allahu aclam, ilaahay baa inagu. Marka anigu dhalinyarada kaara xambaarka iminka noqotay amaba ku socota filinkoodu ee weliba bahdil ku raacsan yahay baan aad ula yaabaa. Waxaan u fakeraa talow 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 tii maskaxa ahayd maxaa ku dhacay. Amiir baa wuxuu u tegay ninka la yidhaahdo gentleman buu ugu tegay meeshiis. Dabadeetana ilaan luuqay kasoo wada hadleen markii hore waa laba nin oo isku faraxsan. Isagu odhan maaye buu uga bilaaba wallaahi anaa u odhanaya ninkaasoo maydaan arag ka maanta halkaa iga soo hadlaya barta shalay wuxuu lahaa aabba muuse aabba kan, laakiin wallaahi iminku soomaalinimadii ku soo noqda soomaalinimadii ayuu ku soo noqday oo madaxaan isqabta waxaan ihi subxaanallaahi alcaadiim. War soomaalinimadu ma in baktiga la cunaa? Soomaalinimadu ma in baktiga la cunaa? Ilaahay baan idinku dheeriyey soomaalinimada lagu soo noqday weetii. Anigu ninkii soomaalida sameeyey miyaanan ahayn? Ninka maanta iigu faanaya soomaali waa kuma? Ilaahay baan idinku dheeriyey hadday dal noqoto oo soomaaliya wixii la odhan jiray noqoto, inanka taariikh iyo magac iyo raganimo intaba iigu faanaya ee igaga sheegan karaya ee igu mana sheeganaya waa kuma? Dee markaan faanayo aan runtana sheegayo waxaan ka xigsan karaa dhammaantoodba soomaalinimada, dowladnimadan iyo nidaamka loo helayna waan ka xigsan karaa. Sababtaan ugu xigsanayaan kuu sheegaya kan nasiib kan nasaar markii la lahaa, kan nasiib kan nasaar markii la lahaa, dee ninkii lahaa nin buu ahaa la garanayo meeshuu joogay iyo ciduu ahaaba. Meeshii ugu horreysay ee calan soomaaliyeed la taago ee laga taagan halkay ahayd waa la iska garanaya.
هذا بري علن صوماليه دو خورا ماشي ووريسي اي لغا تاغي ماشي اهيد يي هلكي اهيد بو لا غرناي ميلانكا مقدشه جوغاي غو ورناي مقدشه انو كتاغني علن صوماليه ليال وخورني ما نولكا صوماليه وغا قاد يما ورناي كغروو جوغانا تولو بايسو كنولايو بيها بر دويتي غارين بيها لعبو بر دويت بي غارين اف صوماليه لوغو هادلي صحد انا بر دويت بو بارت bal waxa daawatan lixdankii marka labada baarlamaan ee Soomaaliya iyo Soomaaliland ay isu tigeen wariyaha ka waramaya daawada bal qaabka uu waramayo daawo wariyeyaasheena maanta waramaa sida ay u waramayaan uma waramayo wallahi billah wuxuu waramayaa af aan af Soomaali baad soconaysaa malaha af Soomaali ba maaha afkan malaha afkani af Soomaali ba maaha weeyahay ila si dheeraan in baash waxba waxaan hadafkaygu yahay ama ujeedadeedu tahay war Soomaalinimada hadii cid ku faanayso ama ay faan iyo qurux iyo taariikh ku leedahay ninka Soomaali wax ka dhigay waa aniga la'aantayna waxba ma noqoto jacaylan Soomaalinimada jacaylahay ayaan u sadaqeeyay naftaydii iyo maalkaygii iyo dalkaygii iyo calankaygii iyo waxaan haystay oo dhanba sadaqa ahaan ugu bixiyay maxaa ka yimi waxa ka yimi maanta in la igu yiraahdo Soomaalinimadii ku soo noqdo Soomaalinimadii ay in aad erkay aad baan ugu tacsiyadeenaya sababtu tahay waxa ka tan badatay kunka sheerta kunta sheerta ay Facebook ka helay ayaa ka tan badatay midna anigu waan idin ogahay oo xaqiiqda dhabta ah baan idin ogahay xaqiiqda aan idin ogahay waxa weeye xagga social media iyo siyaasadda waa lagu kala horeeyaa aad baa loo kala horeeyay sababtu tahay waxa loogu kala horeeyaan isku tusayaa ciidan aynu wax ka sheegayno ama aynu leenahay way qaldan tahay waxay taqaanaa sida qofka loo bahdilay bay taqaanaa bahdilka sida qofka loogu sameeyo ama samca dilka ka yaran nacaska ay arkaan qofka nacaska ah ay arkaan Soomaalida way bumbuniyaan waxbay ka dhigaan xuldoon baad im karakter xuldoon aldon we beleyo hayay wallahi wa gis wa heliyay wa he sababta aldon loo leeyahay waxa soo dhan mid garanaysa adaa lagu kirbeeshaya adiga ayaa lagu kirbeeshaya maalinta uu hadal yar yiraahdo iyaga ka farxinaya ayay iyagu wax la tahay in that's it gumeysi baanu ku jirnaa Ethiopia na haysata si hadabay Amerikan shalayto may bunbuni jirin hadeg maanta maxaa ku muuqda maalintii uu yiri Soomaaliye waxaan galay channeladoodii YouTube-ka ay lahaayeen maxay ku soo qoreen taqaan inaan Soomaalinimadii ku soo noqday oo geesi heliyay Soomaalinimadii ku soo noqday iminka waan idinio niyo tala hadduu arkay isagu sida loo faalaynaya hadduu arko leeyahay Soomaalinimadii ku soo noqda iyo sidanu soo noqday talo ma ku farxayaa baan isagu ka xumaanaya hadaba rek waa markan dareenkayga aanu ka qiyaasay talo ma ku farxayaa baan isagu ka xumaanaya ma wuxuu is aaminsan yahay isaga laftigiisa inuu soo noqday mise dadkan qalad buu ka fahmayaa wuxuu oranayaa war xagaad ku soo xamiyay weelin hadeeg marka calaashaan hadafkan u jeeda waxa weeye ujeedadeedu shaarka Soomaalinimada wuxuu noqday shaar hal reer xidhan yahay shaarka reerku doono ku dilaa reerku doono Soomaalinimada kaga saaraa ku doono buu ku caayaa ku doono buu ku bahdilaa ku doono buu wax kaga sheegaa isagana waa shaarka uu isku difaaco ee difaaca nafsiga waa awooda uu isku difaaca waa Soomaalinimada Soomaalinimada weeye awood kale ma jirto tusaale waxa kuugu fulan Hargeysa markii la duqeynayay iyo Burco Soomaaliye cid tiri anigu garan maayo barnaamij aan ka daawaday oo meel ku yeelayna ma jiro qof ka hadlay oo Soomaali
meeshu dooni baa joogay bariga oo la hayo ilaahay oo mu caalamka kala aan la hadle ma jiro ma waxa lagu oranayaa bariga af ma jirin oo lama hadli jirin ma waxa lagu oranayaa saxaafadi ma jirin oo kamaradi ma jirto waxba lama duubi jirin adeeg waxaynu haynaa baarlamaanadii midowgii markii la midoobayay fiidiyooyadii laga duubay baynu haynaa adeeg fiidiyooyadii beriga laga duubay ayaynu haynaa waxaynu haynaa xisbiyadii gobolnimo doonka ahaa fiidiyooyadii laga duubay baynu haynaa hadaba 1980 iyo somethingkii xitaa idaacadda b b c ee jirtay iyo meelaha kale ka waaweyne ma aragteen hal qof oo soomaaliyeey iyo soomaali caynkan leh ma aragteen waa su-aashaa idin weydiinayo hadday jirtay anaa qaldan waxaad ugu taadeen way jirtay oo hebel bay eg haddaysan jirin dee waa waxaan dhicinba weeyahay halkaa iska dhig taasi waa tii hargeysa shalayto markii muqdisho amxaaradu duqaynaysay ee baabiinaysay ee dadka reer muqdisho ee iminka bartaa ku wada jira mid aan faamiligiisa dhibaata ka soo gaadhini ma jiro wallaahi inaanu ku jirin haddaanu bilaa caqli ahayn isdhaafinayo isagu wax iska difaacayo borgaraamkan lagu shubay iska qaatay haddaanu ahayn nin aan faamiligiisa dhibaata ka soo gaadhini ma jiro halkaasay iga wada daawanayaan ol waxay kuonayaan waanu cafinayo dee waxa weeye soomaalidu niyow dhibaato walba waa la soo mara laakiin waanu iska cafinay oo wax dee waayahay aada cafidiida dhib ma lahee waxaad tidhaahdaa wixii aanay soo noqonin waa inay xad yeelato laakiin adigoo aan wixii meel ku ogaanin oo aan meel dhigin oo aan siday tahayba u ogeyn haddii aad maalin walba soo taagantahay waan cafiyo ay berina soo noqonayso haddaba logowo ma wanaag baad kordhisay mise xumaantii baad waddo usii jeexday mise wanaag iyo sharaf iyo soomaalinimaad keentay eg amara waxaasil waxaan u jeedaayo waxaasoo dhan uga jeedaa taa 2007 dhacaysay ee muqdisho ka dhacaysay ee tigreega iyo soomaalida kale ee isgarabsanaysaa ay reer muqdisho ku leynayeen iyagoo safka ku wada jira inankii askariga ahaa ee cabdilaahi yuusuf difaacayee garowga laga soo qoray ee jigjiga uu inanka tigreega ee xabadda ka dhinaca ridayey masaakiinta reer muqdishona lagu ridayey nin soomaaliya oo lahaa soomaaliya ay ka kacay ma jirin tii hargeysana sidaasi lamida mid lahaa soomaaliya ay ka kacay ma jirin tamaanta jigjiga ee xaqdarada ee tigreegu iyo ogaadeenku ay ka shaqaynayaan ee onlf oo aada arkayseen inay ugu mabda adkayd intay markii hore is-adkaysay maanta markay aragtay inaanay waxba qaadayn tidhi nabad baanu qaadanay adeeg laakiin dadka lagu kicinayay keliya si loo gorgortamo oo saami adag loo goosto soomaalida bilaa caqliga ahay siyaasadaasay u noqotay waxay u noqotay kaara xambaar siyaasadda aada arkayso ayay kaara xambaar u noqotay aniga idin odhan kara kambeyn yar igu caawiya 3,200 halkaa iga daawanaya haddaan codsi idiin dhiibto idinku aa dan baan leeyahay hal maalin waxaad igu caawisaan inaad kambeyn aniga ii samaysaan oo tidhaahdaan hebel waano waa heliyey sidii qalbidhagax oo kale qalbidhagax oo aad garanaysaan oo askari ahaa ee guday iyo meelablaayay dadka ku leyn jiray oon elefa ayaa waxaa la yidhi waa heliyey waa halyeynimada ma wuxuu ku noqday in laba bilood xidhnaa bal idinku isweydiiya ila halyeynimadan waa wax wuxuun lagu qaatee tan muxuu ku qaatay isagu waxa laalaya wuxuu ku qaatay oo inoo sheegayeen ma jirto aan ahayn inuu laba bilood xidhnaa oo jeel waxa weeye laga soo qabtay galmudug dabadeetna halkaa lagu xidhay dabadeetna uu ninkaa maxbuus ka ahaa bal maxbuus heliyey noqday ifadda ilaahay xaggaad ku aragtee ilaan qofku waxa leedahay waxaasuu qabtay waxaanu soo ahaan jiray darajooyinkan uu lahaa sidaasuu halyeynimada ku gaaray adeeg maxay igu odhanayaan wax waan waraystay dadkii deegaanadii uu berigii hore joogi jiray dadkii la noolaa baan waraystay
waxaan ku yidhi waa ninkan qalbi dhagax leeyahay la sheegsheegayo muxuu ahaa xaggiinama nin caana buu ka ahaa berigii hore ma nin wax qabtay oo deegaanadiisa dadka wax u qaban jiray buu ahaa muxuu ahaa kuwii cid ugu dhowaayay deegaanada u nalaa waxay mid igu yidhi waa ninkii jabhada walba meel heblaayay joogi jirtay buu mas-uul ka ahaayo waa ninkii gawaadhida dadka gubi jiray ee reer miyiga xoolaha ka dhici jiray ee intaasoo nin oo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo la dilay isaga iyo ciidamadiisu haddaba leega waan nahay markaa waxaan markaa nin su haliyay ku noqda waa ilan waa su-aale sidee buu haliyay ku noqda ya dee haliyay wuxuu ku noqday waa lasoo yaro qabto waa ti ayaama la cambusay hadeega dabadeetana sidii qolkeenin aynu wada ugu jirno oo kalebaa qol loo geeyey waa loo shiray waxaa la yidhi billad baan ku siinaynaa billad geesi leeda haliyay biladdii saasay ku baxday maanta waxa weeye ma hadlo dee markii horeba nin hadli jiray oo la yaqaanay ma aha marka barnaamijkan intaasaan ugu talagalay waxaan se doonayay inaan idin soo qabto balse cillad jirtay awgeed qofna ma soo qaban karo dhammaantiin waxaan idin leeyahay walaale caqligani ha idin shaqeeyo caqligani ha idin shaqeeyaan idin leeyahay caqligani ha idin shaqeeyo ha noqonina kaara xambaar kaara xambaarkaa lagu dangaado ha noqonina hadhow marka meeshii la doonayay lagugu gaadhina yaan lagaa degin yaan lagaa degin meeshii lagugu doonayay marka lagugu gaaro intii adigu aad noqon lahayd kaara xambaar waxaa kuu dhaantaa inaad adigu noqoto ka wax adeegsada intii adiga lagu adeegsan lahaa adigu ka wax adeegsada noqo waa nasiib darro kuwii aabbahay adeegsan jiray ee adeerkay adeegsan jiray ee awoogay adeegsan jiray ee anigu aan furaha horumarka u ahaa furaha nolosha iyo ilbaxnimada u ahaa furaha siyaasadda u ahaa caqliga u ahaa inay maanta caruurtayadii adeegsanayaan balad eeg awowgay hadduu arki lahaa xaaladda maanta dadku ku nool yihiin wuu nixi lahaa wuu yaabi lahaa wuxuu odhan lahaa talow muu qiyaamo iska dhaco ya war talow muu qiyaamo iska dhaco waa maxay adduunya gadoonkin haddaba eega waxaa leeyay marka qiyaamuhu walba uu qariib yahay dhowr haloo qayaa yara baa walba oo adduunyada sidaa loogu quusta baa la arkaa hadda moogta waa markuu qiyaamuhu soo dhow yahay waxyaabaha la arkay calaamadaha la arkay bay ka mid tahay qof bedow ahaan jiray oo waan waxba oo mar keliya noqday baa